سهل إيه أنا جونا لاميجا سوا أسي منا موادين سوا ماليدانا ودلن يركم إذا كو كوشا قيستا فاي كونتا واي سوو جهدي شقلاان دلن يردن كوشا قيستا موتاد لبولوغا ليدا إيه كحمالان جرتي ودادة إسكو حرتا كيلومتر فور إيه دن وداقاها أيا شيغي إن لغور إستاغي إن أي كاشا قيستان ودادة غرون كا أو أي كاسو سارين جيران نول المالميت كا رير كوهدا iyaga oo warbaahinta kula hadlay isgoyska kilometer 4 ayay sheegeen in mudabil iyo bar ah aysan ka shaqeynin wadadaasi iyagoo tilmaamay in ay qaadi jireen un shaqaalaha raidka ee garoonka hay'adaha iyo shirkadaha ku tirsan wadada garoonka iyo dadka degan xaafadaha ku yaala wadada garoonka hadan cadeeb waxay tilmaameen in aysan caqabad ku ahayn amaanka iyagaba ay diyaar u yihiin in dawladda ay kala shaqeeyaan amaanka wadada oo aad loo ilaaliyo madaxda dawladda ayay ka codsadeen in ay soo fargeliyaan ishortaaga lagu sameeyay shaqadooda iyagoo oo tilmaamay inay diyaar u yihiin in ay maraan habraac kasta oo suurtagelinaya in ay ka shaqeystaan wadadaasi waxaan ka xamalnaa walaal waxaan qaadnaa dadka rakaabka iyo dad deegaan oo jooga eelboorka jayga waxaan u badan shaqaalaha oo eelboorka ka shaqeeya aan qaadnaa habeen iyo maalin labadaba ayaa u shaqeynaa waxaan ku shaqeysanaa mooto laba lugaaley nooc loo yaqaan faykoonta baa ka shaqeynaa waxaan ka shaqeynaa eelboorka sida ku sheegnay walaal caqabadaha naga soo gudbinayatay muddo bil iyo qiyaasaya bil baran qiyaasaya waxaan noo imaatay madax sare meesha ka tirsan waxaan noo sheegay in meesha shir caalami ah lagu qabanayo iyo wadaado iyo culimo badan isku imaanayaan saas la adigeed iyo shirka iyo daba socday gudoomiyaha madaxweynayaasha saas la adigeed maadaama anaga dalkeen uu yahay sumcadiisi amnigiisa inaan ka qayb qaadano inta lagu aadana baa nolou wacyigeli waa qaadanay waa xakameynay caruurteen deyn baa ku raasan intaas ku biilanayna marka intaas sameynay oo dhacday waxaa dhacday in wixii aan nagala shaqeeyay taliyayaasha naga codsadeen inay nagu dhabeeyaan inay nagu xiraan saa dareemaynana aniga maanta uma malaynayo in meeshaan waxa caqabada nagu haysato inay dadka dhan wada qabaan uma malayn maayo meeshaan afar nin aan qabaan dad masaakiinaan ahna xoogsitaanaan dalkan xaq badanaa ku leenahay waa u dhimana qaarkood annaga aan kula hadlayn xaqiiqda aan kala hadlayno sida ayaga aan ugu dhex jirno ayaga meeshaas aan ugu shaqaysanayn markaa meelaha ka baxsano amniga muqdisho ka baxsan ee aadno way dhacda mootooyin badanoo loo dilay maxaa u qaadeen ciidanka maxaa u dhex joogtaan ciidanka annagana waxaan lahay dalkeena meesha ku dhashaan dadkan badanaa waxay u badan yihiin deegaan dad ah ma way jiraan dad xun ani ma difaacaya dadka xun laakiin bajiruuxa meeshaan waxaa waaye dad badan waxaa u badan masaakiin ah ayadana muddo bili bari hadda ku sii dhowdahay waxaana isku sheegnay annagoo dhammaanteen markaasi wareysan isfahansiina oo xaqiiqada sida xanta soomaalina xan xantiis ma fogo loo sheegay afar qofood inay meeshaastaa waxay u xiran tahay waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa kuwa xabadda iskugu dhigayna maalintii halkaa soo mudaharaadayeen ee dhahayeen xuquuqdeena u baahannahay ragga dhalinyarta socoto daba socotaan ahna maanta ma rabna annaga in xil nagu raadsado haddaba warkiin xil inagu raadsado ee sanatanada weliba kuwana matalo anaga waxba isku qarameyno kuwana matalo halkaan ka wada buuxo waxaan rabnaa inay noo hadlaan annagu waxaan diyaar u nahay dadka maamulka iyo meesha iyo amniga ka talinaya waa garab taaganna amni in la sugo diyaaraan u nahay wax walbo cilad dadka ku ahna inaan ka hor istaagna annaga laftirkeenna diyaar u nahay aniga ruuxayga hadda kula hadlayo maalin isgooyskan aargada markii la dhaafo mooto faykoon la soo dhacay ee nin tuuga soo dhacana soo qabtay booliskan anaa la soo wadaagay yacni wax dhibaata dadka u geynaya ma rabno waa annaga shaqo tagaana diyaar uma nihiin haddii saaka maamulka meesha ka jira ayna leeyihiin system diiwaangelina u baahan tihiin nidaam soo mara mas-uuliyiin xeerar waxyaaba soo mara ayada laftirkeeda diyaaran una laakiin waxaad moodaa codsiyadaas iyo waxaas aan soo jeedinayn wax naga rabay inaysan jirin laakiin baaq dheer waxaan ku jeedinayn waxaa soo dhow bil ramadaan waxay u baahan tahay maareyn fara badan waa dareemi kartaa yacni nin mootada isku xamaasha ee laga yaabay biilka yarkaa inuu soo helo ee nolol maalmeedkaba mararka qaar ama kala goos ama ay ku filantaaba ee haddana laga yaaba nololoo dhan inuu sii wajaho ee rabadaan le ee ciid le ee wax walba leh haddii layska indha tiray la yidhaahdo er bannaanka naga tag ee waddanka uu xaq ku leeyahy yacni qof walba muwaadina waddankan xaq uu ku leeyahy annaga ma rabno inaan waddankan meel ka aadno qurbo oo ku soo daalin waxaa annaga mida qaar qurbaha intay aadeen ilmahoodii ilaahay ha darteen sacuudiga ku maqan yihiin ee laga haystay sacuudiyaanka xabsiyaaday isaga jiraan qurbo annagaa ku rafaadnay tahriib annagaa ku rafaadnay annagaa ku soo silicnay kan inaan dhisanno annagaa nalaga raba annagaan iskale kan qaybaan kana ma nihin dad annaga ka shisheeya kan cadow kuma nihin lid kuma nihin marka waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta sharafta leh awaamirta cidda soo bixisay xeer walbo ay soo saarayaan kulley taba inay hoos u fiiriyaan waddadaas aan ka shaqaysan jirnay ee isku xirta lambar afar iyo madiina geed waxaan ugula yidhi dhibaato waa qaba jirnay annagoo dhibaatamaa inaan isaga dul qaadanno oo rafaad badan qabno
ayaa waxaan la yiri mooto dhan meeshan waa ka mamnuuc nalo ma sheegin sababaha looga mamnuucay meesha mooto sababaha looga mamnuucay nalo ma sheegin la lama wadaagin mooto meeshan waa la joojiyay xataa facebook wax maraayo ma laha nala yiri waa naga la joojiyay waxa ka shaqeeyso sahal sahal iyo anaguna laamigaas waa u simanahay muwaadini soomaalidaanahay waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh aan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa wadadaas taliyaha nabad sugidda wadadaas in loo furo ayaan codsanaynaa oo ma taqaana arrimaha soo farageliyo wadada isku xirta kilometer 4 iyo dan wadaagaha siina marta garoonka diyaaradaha aadan cade ayaa ah wado ay aad u xadidan tahay dhaqdhaqaaqeeda waxaana hore u jirtay in mootooyinka laba lugaleeda ay fudeyn jireen socodka dadka sida maalinlaha ah u isticmaala wadada taasi oo haatan la joojiyay. Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho.